السلام عليكم كسودو تخانه كوسابسنا بوغو لو يقان فوت 8 لوس اوف باور افرتن از ديدا شرعي وده شرعي شناد ايان مانتا مارينا شرعي شناد و خوله يحي سو ماتش ديبندز اون ريبيتيشن جايد تو يور لايف نولوشا دا بدن كاد وخيبا كو تيرسانت هاي سمعاداده اي نولوشا دا با كو الهاله سمعاداده سمعاداده اد ولاشو سمعادو وا سيده قف ماسنجر قف اديغا كا هوراي ددكا او شيغايا وخا اتاهي salaan ku sameeyay mid kale baa hadii channel-kan aad ku cusub tahay maanta muqaalkii ugu horeeyay daawaneysay u yahay waxa ugu horeeyay aad sameeyaysaa waxa weeye commenting ayaad aadaysaa waxa akhriinaysaa dadku waxay aniga iga dhahayaan waayo dadku waxay wadaan sumcadayda aniga mid kale muqaal commenting ugu horeeyay haduu ku dhahayo niyo salaama saaxib wax badan ma ka faa'iido allah ku sharfa amal waxaad u badan tahay inaad aniga iga aaminti inaan waxan sheegay u yahay macnaa wax aan sheegay u yahay wax faa'iido leh waxana dhici karta inaad u daawato si sharaf leh laakiin muqaalka ugu horeeyay commenting ugu horeeyay haduu dhahayo niyo waxa taa qof bilaa macnaa waqtiga ay iga lumisay waxay u badan tahay inaad iga qaadanayso sawir inaad wax aan sheegay ayin wax bilaa macna si kastoo wax aan u sheegay faa'iido u leeyihiin waxay u badan tahay inaadan dhageysan ba aad ka tagtid marka sumcad waa wax adiga ka horeeyay dadka u sheegay waxa aad tahay waxayna xukumeynaysaa qofka bini'aadamkaas dadka kale siday kuula dhaqmi doonaan badanana waxa arkaysaa laba qof oo siyaasi markay isku dhacsan yihiin wax ugu horey ay isku weeraraan wax weeye mid kasta midka kale sumcadiisa ayuu weeraraya waayo mar hadii sumcadaada hoos loo dhigo aad iyo aad bay kugu adkaanaysaa inaad dib u soo qaadid qaabka kaliya waxaan filayaa loo soo qaadi karo wax weeye inaad qof kale oo reputation ama sumcad ku leh waxa adigu aad ka shaqaysid inaad magacaaga la lifaaqisid si qofkaas sumcadiisa uu wasakhda kaaga dhaqdo uu kor kugu soo qaado at least xogaa laakiin mar haddii sumcadaada hoos u dhacdo aad iyo aad bay adag tahay inaad dib u soo celisid marka sumcadaada noloshaada ku ilaali haddii aad rabtid marka inaad qof kale sumcadiisa weerartid ma garanay wax kuu kala fikir inaad qof sumcadiisa weerartid laakiin haba dhacdo inaad qof kale sumcadiisa weerartid waxaad u weerareysaa si indirectly si clever si caqliyaysan u weerar waayo haddii qofka sumcadiisa aad weerartid maxana aad ka tarweedid sumcadaada ayaa meesha ku baba'aysa sumcadu waa wax tricky oo khatar ah marka ha noqon adigu qof sumcadiisa baabi'iya adigu sumcadaada hoos u dhigin sidoo kale qof bilaadan ha u ogolaan inuu sumcadaada hoos u dhigo muqaalka maanta intaasan kugu soo kabaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.